أنو حالكاس وحدك ما وجي وحنك ما صانو أنا بودلان هان بودلان هان وحنلان هاي عيرك ورباهين ده بودلان بق ومر ولا نفعي وحيلان كودي يستورتون أو تضوح وقفة كوبان وقفة كوبان أقاسي ده وزيارة ده ورباهين ده لما حول هذا وقاية ما ده سيبل سوسايد تيقى ما ورادة بلشالة هال قفة وقريقانة لما قفة وقاية ما ده قفة ما ده وزيارة وحبار الشالة وقاسي ده iya gaasida guud ee warfaafinta TV ga iyo halin oo ka yimaada ee aan garsoorka warka todobaad maanta ayaan anigu isugu doominayay waxaana doorteen gudoomiye iyo ku xigeen iyo xoqayn marka taas aan ma ogi taa kara xamar laga miisay marka idinku kanaad wadeen maanta gudoomiyaha ayaa doorteen muxuu yahay marka waa xeerka warbaahinta Puntland baa leeyahay haa hore u jiray gudoomiye iyo inta aan ku sheegay hore u lahaayeen marka gudoomiyihii baa iska cadsilay mar hore marka sidaas waxa hadana aan dib u boorka looga jafay marka waa wax baa guddi madax banaan oo ilaalinaysa xeerka saxaafadda iyo wariyaha iyo xuquuqda ay leeyihiin warbaahinta Puntland oo dhan iyo dawladda waa inta marka xeerka saxaafadda madaxweynuhu saxeeyay baarlamaanka la soo mariyay maanta Muqdisho dhaqan gelintiisa lagu soo bandhigay idinkaydina ma talaad leedahay kullay aanu kaana wakaa waxba kama ogeyn lama aan socono naga ma tago le xeerkan muddo la soo waday warbaahinta ay ma ka hadal haysa meel walba xogtiisu way taala marka bal maxaad ka wadaa waxba kama ogeyn adeerow Soomaaliya marka xeer loo sameeyay waxa way in laga wada fiirsado waxa maartay dalka waxaan mustaqbalka umada anfacaya ma wax Soomaaliya waa federal waa waxaanay in gelinayay inaan loo dhigo dowladooday dowlad falaanka ay maasa ay ka tirsan laano anoo bud Soomaaliya oo dowlad dhaxo ma aan ka jiray bay budan xeer lahayd fasuulkeedana falaasiin ayaa wadahan aan hadda ku sheegay marka idinku wixii dowlada dhaxa qabtaa idan qayb ka ahayn bay leed koomatalo oo dowlada dhaxa xukuumadeedna ma tashay idinka aad yar dowlada dhaxa qabtaa ma dowlada dhaxa qabtaa baa wax weey budan Soomaaliya waa federal waxaan rabaa wixii xeerada ee kulay in laga wada tashado waa wax Soomaaliya oo dhan anfacye waxa xabar lagu abla galay kariya ma aha marka dastuur baan la dhaafay dastuurkayga sidii inaan awooday inaan socono marka dastuurkiinu ka duwan yahay kan miyay raaciyaan iyagu yahay xeerkan iyo qorshayaashan u marayaan adeer uu ka horreeyay waxa la rabay waxa ahayd in la iswaafajiyo inta dastuurka Soomaaliya uu noqdo mid afti loo qaado oo si la rabay Soomaali afa wada gaaray u noqdo qodankeeda ku soconaysa marka imika hadalka la soo ururiyo xeerka saxaafadda ee maanta Muqdisho lagu soo bandhigay Puntland kama hirgeli doono mana qosayo waxna kama gelin waxa ma ogeyaan xeerka maba ogi labana socdo mabana soconaan marka macnaheedu waxa weeye macnaha Puntland kama hirgeliyo Puntland kama ma hada xeerkaas waa ku sheegay kamid maaha waxaan kulli aanaa wasiirka warfaafinta waxaan ka ogeynaa